ugu yaraan 10 ruux ayaa ku geeriyootay qarax xoogan oo galabta lagu weeraray hoteelka Naasa Hablooto ee magaalada Muqdisho iyadoo dadka ku dhintay ay ku jiraan xilibaano hore iyo saraakiil booliska wararka weerarka ayaa sheegay in qaruxu uu ahaa mid aad u weyn isla markaana lagu dhiftay afaafka hore ee hoteelka waxana sidoo kale lagu soo warramayaa inay jirto dabley gudaha u gashay qaraxa kadib warar hordhaca oo warbaahintu ay heshay ayaa sheegaya in dadka weerarkaasi ku dhintay ay ku jiraan Ekis Xildhibaan Cabdinaasir Gaarane oo horey uga tirsanaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale taliyihii booliska degmada Dayniile Maxamed Yuusuf Fanax oo horey u soo noqday taliyaha booliska degmada Yaaqshid rasaas xoogan ayaa ilaa iminka laga maqlayaa gudaha hoteelka iyadoo aan si dhab ah loo xaqiijin karin in dable hubaysan ay gudaha ugu jiraan iyo in kale hase ahaatee goob joogayaal ayaa sheegay in qaraxa kadib rasaas xoogan laga maqlay gudaha sidoo kale jug culus oo bambooyina ayaa ilaa iminka laga maqlayaa gudaha hoteelka Al-Shabaab ayaa barahooda internetka ku sheegay inay ka dambeeyeen qaraxa isla markaana ay weerareen hoteelka Naasa Hablooto qaraxa ayaa saameynta ugu xoogan waxay ka soo gaartay goobo ganacsi oo ku ag dhowaa hoteelka sida maqaayadda caanka ah ee Banoodo iyo sidoo kale goobo kale oo dadku ay fadhiisan jireen hoteelka la weeraray ayaa ku yaala goob aan sida uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya sidoo kale waxuu kaabiga ku hayaa tiyaatarka qaranka iyo sidoo kale guriga hooyooyinka halkaas oo yaalaan kontaroolada laga sugo amniga madaxtooyada iyadoo halkaasina ay buux dhaafiyeen iminka ciidamada ammaanka oo goobta ku sugan warbaahinta ayaa loo diiday inay gudaha u galaan hoteelka isla markaana ay kaag dhawaadaan goobta ay rasaastu ka socoto balse telefishinkan cable ayaad kala socon doontaan faahfaahinta iyo sidoo kale waxyaabaha ku soo kordha qasaaraha uu qaraxan geystay